dhasho dheeftaada cunay wuu ku dhowrayaa dhulkaygo dhulkayga Somaliland ruux ku dhasho dheeftaada maanta waa tahay 17 bisha May waxaan ku soo dhaweynay magaalada Nairobi ee dalka Kenya walaalkeen fannaankeena Ali Saki oo inooga imaaday Somaliland waxaan leenahay soo dhawow Ali Saki ku soo dhawow dadkaagii ku soo dhawow magaaladaadii ku soo dhawow dadkaagii oo ku jecel oo maanta in cadceedda ku taagnaa waxaan ku leenahay insha Allah intan ka badan waan sii wada joogi doonaa farxadda 18 meedana waan wada qaadan doonaa maxaad leedahay walaalkay soo dhawow waxaan soo dhaweynaynaa walaashin duniya soo dhawow حقوق وريانا اسكو يرى بدلا وحاي براحة استحليله فرك ما شاء الله توارق ولالكي على السكي وحن ليه هاي سودو أنا وحن دهنا على قرن نيكا وقرن كيو لوينايا وحو أكتجرينا يا قرن كيو لوينايا 18 ماي وحايدين شو علي يفرح يرى وحايد الله ولالكي معان قاع مفرن كسودو تقرح ذا يوحى ماشى لو تاجيها قرن كيو النص عرفي أديات مرك ما شاء الله ولالكي سودو وان ليه هاي walaalkay iga yar Ali Boqor soo dhawo walaala macaan waxa kale ku soo dhaweynaa walaashay Muna ha u soo socdo baalka السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ما أنت فرحتي إذا لما كوبي كرو فرحتي إذا لما كوبي كرو ولالك علي سكي أن آدو تشعل هاي بنوجي من نيروبي آد بنو صودوين صودو ولاله صودو شرف عيسى كون ولا ولاله قرن كيلو جينا ما شاء الله هرجيسا كورسنا ما أنت السلام عليكم waxaan soo dhaweynayaa maanta walaalkay Ali Saki farxadeeda maanta lama koobi karo waxaan soo dhaweynaynaa walaalkay Ali qaran ma ahan Ali Saki kaliya ma aha fanaan waxa weeyaan qarankii Soomaaliland oo lugeynaya wadankii uu ka yimaaday wadankiisa labaad bimeeday waxaan leenahay walaalo soo dhaw mar labaad iyo mar saddexaad ugu dambeyn farxiya soo dhaw السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمانتي وإن سلامي وجيد قروح ذو فضلنا وجيد ولالكي على سكي مرنا وحنا لا هاي دماشي قال سودو دماشي وابير سيدي وابير دماشي سودو مرنا هنا عذير وحنا كلها وضن كسودو وحنا أضربنا هبين كأيدي مي وحربنا مصلحة هنا عذير روح ذو فنانين تكل حوجا ما عرفتي وكير عاجزين مركو حربنا هستي قرن كأنا نوجد تورتو إن شاء الله وحنا كلنا نادر سودو ما شو قروح نقرأ على هو عبارة لو جوت تجنا وحنا كلنا شرفي كرامي نادر معاه waqtiga gabagaba darteed waxaanu hadda ku soo dhaweynaa ugu dambeyntii walaalkeen fanaankeen Ali Saki isaga wixii hadala ee gabagaba inoo sheegi doona soo dhaw walaalkay ugu horeyn mahad oo dhammaan waxa sugnaatay Ilaahay marka labaad waxaan idin mahadnaqayaa dhammaan intiina halkan joogta rag iyo dumarba waan idin mahad celinayaa abaal weyn baan idin hayaa sideedii soo dhaweyseen malaa'igta Ilaahay idin soo dhaweyso aad baan idin jecelahay waan idin hayaa abaalkaas reer Nairobi aad baan u salaamayaa waa inoo yahay xafladda 18 Mayda iyo insha Allah xafladii hore ka duwan amiin insha Allah bismillahir rahmaanir rahiim sidoo kale waxa isaguna madasha ku sugan oo soo dhaweynay walaalkeen Farxaan Yare fannaankeenii qaaliga nagu ahaa isaguna inooga soo safray Somaliland gaar ahaan Hargeysa waqti xaadirkana soo gaaray magaalada Nairobi gaar ahaan dalka Kenya waxaan leenahay Farxaan gacmo furan ku soo dhawow dadkaagiyo ku jecel ku soo dhawow dadkaagiyo in badan ku sugayay waan ku faraxsanahay inaad soo gaadho oo farxadda nagala qayb qaadato qarannimada Somaliland ee 18 May insha Allah waxaan rajaynayaa si qurux badan inoogu dhici doonto sidii hadda soo dhaweyntuba quruxda inoogu dhamaatay waxaan soo dhaweynayaa hadda duniyo soo dhawow waxaan soo dhaweynayaa walaalkay Farxaan Yare boqorka maxaan dhahaa qaaciga heesaha wadaniga marka waxaan idin leeyahay qarankii oo lugeynaya reer Nairobi noo yimaaday gaar ahaan 18 May maalinta ilaa habeenka farxad baa naga inoo ahaatay soo dhawow walaal macaan magaaladu waa magaaladaadii dadkina waa dadkaagii mar labaad iyo mar saddexaad farkama qodna faanoole waxaan leeyahay horta hambaliyo walaalkay Farxaan soo dhawow waxaan ku leeyahay dalkaaga Kenya ku soo dhawow waxaan rabnaa heesahaaga quruxda badnaa
waxaan nagula soo dhawaatay habba ay tiimay oon aad ugu wada dabaaldegeen anaga dhan aan u taaganahay inta farxaan yar anigu waa aad ku danaya heesahaaga aad ugu seexdaa oo ku gamcaa heesa badan aan ka sugayaa insha Allah diyaar محمد كيجي السلام عليكم waxaan soo dhaweynaynaa maanta walaalkay marna fanaanka kaliya qaacigiisa maxaa la dhahay heesihiisa aad loo dhageysto waxa weeyaan fanaanka kaliya ee Hargeysa qaacigiisa loo kala haray waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad ku soo dhaw walaal wadankaagi labaad waxaan ka soo urinaynaa maxaa la dhahay Hargeysa mar labaad iyo mar saddexaad ku soo dhaw walaalo waxaan leenahay maanta uu ka duwanaanayaa ay tilmeedii hore ee lagu dhigayay maxaa la dhahay Nairobi maadaama uu boqorkii codka boqorkii qaaciga uu joogo waxaan leeyahay walaal mar labaad mar saddexaad soo dhaw walaal ugu dambeyn waxaan rabaa intaan waxa soo xidhaya fanaanka waxaan rabaa inaan in yar ka idhaahdo markaa soo dhaweynta ku soo xidhaynaa fanaanka farxaan yare oo isla kelmadiisa gabagabada inoo sheegi doona soo dhaw aad iyo aad u mahadsantiin dhammaantiin waxaan aad ugu faraxsanahay Kenya waa dalkaygii labaad ma sha Allah dhammaantiinna sida ay soo dhaweysteen ay u kacdeen aad baan idinku mahadnaqayaa dhammaantiin waxaad leeyahay waynu habeen madaxaan ku soconaa insha Allah